asalaamu calaykum waraxmatulahi wabarakaatu halkan waa arabsoniusta ee kusoo dhowaada wararkii xilligan ee arabsoniyus qodobadaanu ku soo qaan doono waxaa ka mid a qaramada midoobey io dowladda norwey oo ka wada hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada somalilan iyo soomaaliya dowladda maraykankuna waxaay baadi goobaysaa islamarkaana malaayiin doolar xogtooda ku bixinaysaa hogaamiyaha al-shabaab iyo saraakiil kale oo ka mid a kooxdaasi dowladaha sacuudiga iyo ruushkuna waxay kala seexdeen heshiis maraykanka ka cadhaysiin kara bwmwarrkygaxiigausoo dhwaaqaramada midoobe iyo dowlada norway ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wada hadalada somalilan iyo soomaaliya wakiilka gaarka ee xogeyaha guud a qaramada midoobe u qaabilsan soomaaliya haweenada lagu magacaabo katrina ling ayaa maanta la kulantay ergeyga dowladda norway u qaabilsan soomaaliya iyo somalilan haydi elberge waxayna ka wada hadleen taageerada soomaaliya dadaalada dibudhiska soomaaliya iyo wadahadallada somalilan iyo soomaaliya sidaana waxaa lagu sheegay qoraal lagu baahiyey bogga twitter-ka ee ansom kaasi oo u qornaa sidan maanta magaalada muqdisho wakiilka gaarka ee xogeeyaha guud ee qaramada midoobey katrina ling ayaa la kulantay ergeyga gaarka ahe dowladda norway u qaabilsan soomaaliya haydi el barge si ay uga wada hadlaan taageerada saaxiibada caalamiga ah ee dalka soomaaliya dadaalada nabad dhisida gaar ahaan wadahadallada somalilan iyo soomaaliya ayaa lagu yidhi qolaalka ay baahisay ansom ergeyga qaramada midoobe u qaabilsan soomaaliya ayaa sidan oo kale wadahadallada somalilan ogala hadashay ergeyga dowladda soomaaliya u qaabilsan wadahadalladaasi cabdikariin xuseen guuleed dowladda maraykanka ayaa baadi goobaysa hogaamiyaha kooxda al-shabaab axmed diiriya abucubayda iyo xubin lagu magacaabo maxamuud cabdi aadan kaasi oo ku eedaysan weerar lagu qaaday huteello ku yaala dalka kenya waaxda barnaamijka abaalmarinta ee wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka ayaa boggeeda twitterka maanta ku baahiysay ogeysiis ah in ciddii keentay xog lagu soo qaban karo maxamuud cabdi aadan ay heli doonto abaalmarindhan toban milyan oo dollar qolaalka uu baahiyey barnaamijka abaalmarinta ee wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka ayaa uu qornaa sidan ma haysaa macluumaad ku saabsan maxamuud cabdi aadan ama cidda kale ee ka mas-uulka ah weerarkii dhismihii dhusid laba soo gudbiyey xogtaada waxaad heli kartaa abaalmarin gaadasaa ilaa toban milyan oo doollar ayaa lagu yidhi qolaalka ay bahaysay wasaaradda arrimaha dibadda gaar ahaan waaxda abaalmarintu sidoo kale waxaa abaalmarin loo ballan qaaday ciddii keenta xog ku saabsan hoggaamiyaha kooxda al-shabaab axmed diiriy abucubayda maraykanku wuxuu sheegay in intiiu abuu cubayda hogaaminayay kooxda al-shabaab ay weerar ka geysatay soomaaliya keiniya yuganda iyo dalka jibuuti mreykanka ayaa bartilmaameed ka dhigtay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga <laughs> dalka suudaan isla markaana saartay oona qabatayntii ugu sarraysay tan iyo markii ay colaaddu ka bilaabantay dalka suudan washington ayaa cunaqabatayntan ku soo rogtay cabduraxmaan dagalo oo ah ku-xigeenka goggaamiyaha ciidamada deg deg ah ee magacooda loo soo gaabiya r s f saboba la xidhiidha xadgudubyo ka dhanac xuquuqda aadanaha intii ay kooxdu la dagaalamaysay ciidamada suudan tallaabadan oo lagu dhawaaqay arbacadii shalay ayaa jawaab muuqatow ah rabradihii dhimashada badan keenay ee dhowaan lagu arkay galbeedka daarfuur taas oo lagu eedeeyey in r s f iyo kooxo khulafo ay yihiin ay ka dambeeyeen dibadbaxyaal cadhaysan oo ku sugan dalka jad ayaa isku dayey inay xoog ku galaan saldhigga ciidamada faransiisku ay halkaasi ku leeyihiin iyagoo ka cabanayey toogashada lagu dilay askari ka tirsan ciidamada dalkaasi waxaa la sheegay inuu salaasadii caafimaad u tegey askariga la toogtay saldhig ku yaalla waqooyiga dalkaasi oo fadhiisin u ah ciidamada faransiiska ciidamada faransiiska ayaa halkaasi la geeyey si ay qayb uga noqdaan howlgallada <muchos> ka dhankaa kooxo argagixisada ah ee gobolkaasi ku sugan askarii ka tirsan ciidamada jad oo aan ku jirin xaalad caadi ah ayaa tegay saldhigga ciidamada faransiiska si loogu daaweeyo wuxuu dhaawacay kalkaaliyo ciidan oo faransiis ah jenaraal ali abdi kabir oo ah guddoomiyaha gobolka ayaa u sheegay wakaaladda wararka sidaasi kalkaaliyaha ayaa adeegsaday hubkiisa waanu dilay ayuu mar kale yidhi sarkaal sarooo katirsan ciidamada faransiiska ee ku sugan dalka jad ayaa wakaaladda wararka a f b isaguna kal u sheegay in kalkaaliyaha milatari uu isdifaacayey ma garanayo sobabaha loo weeraray kalkaaliyaha cafimad waxaa soo gaadhay dhaawacyo dhuunta ah madaxa iyo qoorta laakiin xaaladdisu wey degan tahay ayuu hadalkiisa raaciyey sarkaalka faransiiska ahi dalalka afrika ee ciidamada faransiisku joogaan ayaa waxaa ka socda dalalka afrika ee ciidamada faransiisku joogaan ayaa waxaa ka aloosan kacdoon lagaga soo horjeedo ciidamadaasi waxaana waddamo badan oo ka mid a galbeedka iyo waqooyiga afrika ka dhacay mudaharaado lagaga soo horjeedo ciidamada faransiiska iyagooo dadku dalbanaya in ciidamadaasi ka baxaan dalalkooda dowladaha sacuudi carabiya ee ruushka ayaa salaasadii ku heshiiyey inay ilaa dhammaadka sanadkan sii wadaan oe dhimis ay ku sameeyeen wax soo saarka saliidda heshiiskan ayaa suuqyada tamarta caalamka ka dhimaya heshiiskan ayaa suuqyada tamarta caalamka ka dhimaya hal dhibc saddex milyan oo barmiil oo sariid caydhiin ah maalin kasta taas oo sare u qaadaysa qiimaha shidaalka go-aanka riyaad iyo moscow ayaa qiimaha halkii barmiil ee sariida gaadhsiiyey sagaashan doollar taas oo ah heerkii ugu sarreeyey tan iyo noofembar laakutallaabada labada dal ayaa kordhin karta sicir bararka iyo qiimaha shidaalka baabuurta waxay sidoo kale cadaadis cusub saari doontaa xidhiirka sacuudi carabiya iyo maraykanka madaxweynaha dalka maraykanka jo baiden ayaa boqortooyada sacuudia carabiya oga digay sanadkii tegey inay jiri doonaan cawaaqib aanu faahfaahin oo ka dhalan kara inay ruushka kula saaxiibto dhimista wax soo saarka shidaalka xilli moskow ay dagaal ka waddo dalka ukrain hadalka sacuudi carabiya oo ay baahisay wakaaladda wararka dowladda ee sacuudi barac agens ayaa lagu sheegay in dalku uu isha ku hayn doono suuqyada caalamka uuna qaadi karo tallaabooyin dheeraad a haddii loo baahdo dhimistan dheeriga ah ee mutadawacnimada ah waxaa loo qaaday si loo xoojiyo dadaalada taxadarka leh ee dalalka obeg iyado oo ujeedadu tahay taageerada xasiloonida iyo dheelitirnaanta suuqyada saliidda ayaa lagu yidhi qoraalka wakaalada wararka ee sacuudiga ayaa lagu yidhi qoraalka ay e baahisay wakaaladda wararka ee s b a oo soo xiganaysa sargaal aan la magacaabin oo ka tirsan wasaarada tamarta ee dalka sacuudiga wakaalada wararka ee dowladda ruushka ee taas ayaa iyana soo xigatay aleskandar nofak wasiir ku-xigeenka tamarta inuu yidhi in moscow ay sii wadi doonto dhimista ah saddex boqoloo kun oo barmiil maalintii la taliyaha amniga qaranka maraykanka jek sullfian ayaa diiday inuu ka hadlo saamaynta uu go-aankan ku yeelan karo suuqyada inkasta oo uu sheegay in saraakiisha maraykanka ay xidriir joogtaa la leeyihiin boqortooyada sacuudiga waxa uu sidoo kale sheegay in baydan uu adeegsan doono wax kasta oo uu awoodo si uu caawiyo shacabka maraykanka xidhiidka sacuudiga ee washington ayaa xumaatan iyo markii la doortay madaxweyne joe baiden bishii nofembar ee sannadkii laai kun aabaiden ayaa hololihii doorashada ku sameeyey ballanqaad ah in dhaxal sugaha boqortooyada sacuudiga maxamed bin salmaan uu ka dhigi doono go-doon shsobobo la xidhiidha dilkii labadi kusied oakii ee wariyey jamaal khashuqji hase yeeshee xiisto labada dal ayaa qabowday bilihii dhawaa iyada oo maamulka bayden uu raadinayo heshiis ay riyaad xiir dulmaasi kula yeelato kuna aqoonsato israaiil daawad qodobkaasi ayaah kii ugu dambeeyey ee wararkaxiigarabsaynma ka mid tahay xoolo dhaqatada soomaalida ee doonaya inay dal yeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho carab nafaqaleh oo qiimihiisu uu jaban yahay waddanka gudihiisana diyaarkuugu ah hore ugaad warshadda bordheri miilis oo soo saarta daqiiqda iyo carafka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo carafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada soomaalida haddii aad doonayso carafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay hore ugaad boodheri miilis duleedka galbeed ee magaalada hargeysa gaar ahaana deegaanka abaarsi